dowladda maraykanka ayaa warbixin cusub ka soo saartay duqaymaha ay ka fulisa gudaha soomaaliya gaar ahaan khasaaraha ka soo gaara dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan warbixintan oo si gaar ah uga soo baxday taliska militariga maraykanka ee qaaradda afrika ayaa waxaa lagu faahfaahiyey khasaaraha shacabka ka soo gaaray duqeymaha ay siddeeddii bilood ee ugu dambaysay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha waddanka soomaaliya africom ayaa shaaca ka qaaday inay heshay laba warbixinood oo dhaawac rayid aha oo dhacday sebtembar labaatan iyo saddex labada kun labaatan iyo labadii iyo octobar ko labada kun labaatan iyo labadii sida lagu sheegay bayaanka garashada maraykanka ee waxyeeleynta dadka shacabka ayaa ku soo aadaysa xilli ay diyaaradaha dagaalka ee waddankaas ay haatan kordhiyeen weerarada soomaaliya kuwaas oo badi lagu beegsado xubnaha iyo saraakiisha sarsare ee kooxda al-shabaab maraykanka ayaa soo saarista warbixinada ka hadlay khasaaraha rayidka ee bilowday abril labada kun labaatankii waana warbixintii labiyo tobnaad ee maraykanka ku shaacinayo khasaaraha shacabka